kulankani guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ay maanta la yeesheen wasiirka horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo ka dhacay xarunta golaha guurtida Soomaaliland ayay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland waxay warbixin dheer ka dhageysteen wasiirka horumarinta beeraha waxana intii kulankaasi uu socday wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland uu halkaasii ku siiyay warbixin dheer oo faafasan oo la xidhiidha waxyaabaha u qabsoomay ka wasaarad ahaan runtii waxaan ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hor tigta oo u tigta oo weydiisa bal horta maxay halkay wax ini marayaan maxaad la soo baxdaan maxay naga xun maxay naga khaldan waxyaabaha aadka aan ugu xumaanay markaanu marayna waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen muxuu ahay ay ku buufinayaan sunta cayayaanka khudaarta dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jirkooga aan wax haba yaraatay waxba gashanin taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahay beeraleyda haysta tii baan runtii anaguna aan wadnay qalabkii iyo qaabkii muxuu ahay u buufin lahaayeen anagoo sabanaarada ka siinayna tababara ka siinayna halkaasaanu runtii shaqadii ka bilownay waxyaabaha inta badan ku cusbaa socodkayga wuxuu noqday inaanay wasiiradu inta badan ayna gaarin gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka iyagoo u socda shaqadii loo igmaday inay xogaal u noqdaan mashruucaas baan isku daynay inaan wax bilow ka fulino iyo mashruuca ood weyne oo xaaxiya iyo beer oo iyaduna barca ku taala markaa saddexda mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wada inay dadkuna horowsoo iyo tallaabsadaan way aaminaan dalkooga inay wax kala soo baxaan geesooda iyaguna waxaa halkaasi aada uga mahad celiyey mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland warbixinta faahfaahsan ee uu ka siiyey wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed shaqada ay qabato wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland wasiirka horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Muumin Seed saacadda wasiir mala haysmo ogide bulshada reer Soomaaliland waxay ku taqaanaa wasiirka wasiirada ku jira wasiirka waxqabadka muddada xilkan dowladdiinan cusub ee haatan jirta golaha wasiirada waad ka dhex muuqataa baahi loo qabay beeraha iyo wax soo saarka darteedna waad ku calaamadsan tahay sanadka waxla sidii uu sheegay maxaanku yiraahdaa Sultan Ismaaciil dunida imanka warbaahinta lagala socdaa waxqabadkaagii waanu la soconaa aad iyo aad baad ugu ammaanan tahay hawsha qaranka sidaad u fulinayso ee sanadka waxyaabo badan oo muuqday aad u qabatay waanu kugu mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadnaq waxaanay mudanayaashu halkaasi wasiirka beeraha ay ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha shaqada wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland in la wada soconno beer waxay ku nooshay waa biyo cashar baa ka barateen dee beeraha lala sugayo roobka in biyo yaraani dee iman karto imika waxaad noo sheegtay mashruuc $10 million oo dollar ku baxayso oo laga hirgelinayo xaggan maxaa la yidhaa arabsiyo mashruucaas $10 million ma ku jiraan labada meelood kale ee xaaxiyo beer biiskiisu ahaa wuxuu ku egyahay halkaa laakiin wuxuu gaarayaa ilaa iyo meel aada uga fog halkaan wuxuu soconaya xawaaraha ilaa 3,000 oo kilomitir buu hoos soconayaa markaa wuxuu caawin doonaa dhul baaxadiisu aada u badan tahay inuu gaaro maxamed cumar daare isr tv hargeysa